ayaa la yidhi soomaalidu uma qabsan karayso ama macnaha maxaa lahaa ma weydiisan karayso magdhow kenya wixii kenya meeshaas ka sameysay laisku haystay okay laakiin soomaaliya waxaa la yidhi magdhow waxay weydiisan kartaa kambani kasta oo ganacsi oo meeshaas ka yimaada oo meeshaas wax ka baara soomaaliya waxay weydiisan kartaa magdhow ayay weydiisan kartaa waxay ka dhigan tahay kambani kasta oo fishin ah ama macnaha maxaa lahay wax meesha fishin ka sameeya kambani walba oo shidaal ka baara kambani walba oo howl ka qabta in dowladda soomaaliya maxkamadda heeg ay ka dacwo karayso oo macnaha maxaa lahay sidaasna magdhow ay ugu heli karayso ayay ka dhigan tahay marka digniin ayay qabaan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي الغالية كحور يوتيوب شانل كيفيس بيتشي يقف البفيد ونقاره دمانتين كل جنيد الكين ولا ليه غالي غان جعلها وحنا تكسر وين اسم رايقه دال يوتيوب شانل دال فيس بيتشي انتبه صاحبي لسودة ويس حابتان وعصو بيكو عصو بيتو شانل كان فيس بيتشي المغالدين يولي برامشدين وحنا لنا فيس بيتش وحنا لنا يوتيوب شانل صاحبي وحنا تكو عصانا يا هذه تمرك جورس يا دارك يسام فيديوز كان مغالدين يولي برامشدين إن نقلم مرن نقدال مرن نقيس مرن نفير مرن نضل مرن إن شاء الله دي لازم ينو إماتن نوصل بيرتو قناة كان سبسكرايب كده بيل كان فرتو يوتيوب تي بيج كسول لا كريس سوينا فلو كريس وعطسي إن شاء الله دي لازم وحكنا يدين يدين شيء لا أصحابي أنا هرت مين لو حنك هذا لنا في سياسة وده مدري هيك البيت كم حنك هذا لنا دقيقة وحبر شو في سياسة وده مدري هيك البيت كسر توسكا تدوس عطستو عاد هو ما كريس أمريكان كم كندا أم أستراليا أم نيوزيلاند أم يو كي أم يوروب إنتي هذا كلا تقول ما كريس ayaan ka hadalnaa iyo sida loo ablay gareysto iyo procedure-ka ayaan dhalinyarada u sharaxnaa adigoon tahriibin adoon qaxooti marin adoon qararac kala marin mainly saas ayaan waxaas ayaan ka hadalnaa iyo wax kasta oo aan u aragno inay bulshada ay muhiim ay u yihiin laakiin maanta kama hadlayno arrin kale oo kasii muhiimsan ayaan ka hadlaynaa insha allah hadii laadmo oo ah waddankeena la xiriirta okay sidaad ogsoontihin waxaa jirtay qadiyad ama dacwad nagala dhexaysay waddanka kenya ee aan dariska nahay ma ahan walaalaha nahay walaalo ma noqdo walaal ma noqdo qof resourcekaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dadnimadaada iyo waxaagii kugu haysta kugula dhegan oo aan ogoleyn inuu kaa garbaxo ma noqdo dee walaal ma noqdo walaal ma ku tilmaamin laakiin waa kenya oo darisna la ah dariska adiga ma dooratid wuu xumaa karaa wuu qalaalaa karaa wuu wanaagsanaa karaa wuu fiicnaa karaa marka daris wayna leeyihiin oo darisnimadooda ma dhinaa garay karno laakiin walaaltinimada waa dhinaa garay karnaa kenya walaalo ma nihin waxna nagama dhexeeyaan okay runtii maxkamadii go-aan ayay ka gaartay arrintii badda mainlyna guushi waxaa iskale oo guushi qaatay inkastoo aysan noqon sidii la rabay boqolkiiba boqol wixii aan ku doodaynay inkastoo aanaan helin haddana mainly wixii aan ku doodaynay waan helnay boqolkiiba sagaashan wixii aan rabnay oo aan raadinaynay waa helnay alxamdulilah guul ilaahay subxaana watacaala ay mahadoo dhan u sugnaatay oo guushana siiyey guushan haddaba yaa iskale soomaaliya oo dhan ayay u sugnaatay soomaaliya way wada cuntaa way wada qadaa way wada jirataa way wada xanuunsataa sidaan ogsoonaha wadamo kala duwan waan joogi karnaa kenya waa ku noolaa karnaa oo kenyati ayay sideerama sheegi karaan ethiopian qaar ayaa sheegi karo jabuutiyan qaar ayaa sheegi karo somalilanders qaar ayaa sheegi karo haddii rabaan kuwo kala soo bixi karo wadamo kala sheegta dhibaato ma laha waxaasoo dhan laakiin muhiimaddu waa inaad soomaali tahay soomaali soomaali muhiimaddu waa inaad soomaali tahay wax walba sheego laakiin muhiimaddu waa inaad soomaali tahay soomaalina wada cunto wada qaddo wada quudato okay okay waxaa la yidhahdo republic federal republic of somalia guushaan iskale dadka koonfureed ee soomaaliya ayaa guushaan iskale ma jirto kan hargeysa ka yimid ayaa haddii project weyn laga qabto ka shaqeyn doonaa oo project manager ka noqon kara hadduu rabo waxaadna ogsoonaataan soomaalidu waxa aysan kala lahayn ee keliya waxa waaye federal republic of somalia lama kala lah okay haddaan qadiyadan u imaano baddii aan isku haysanay kenya sagaashan boqolkiiba annaga ayaana loo xukmiyey laakiin su-aasha ugu weyn ee meesha taalla waxaa waaye what's next maxaa xiga maxaa xiga soomaaliya bad ciidamo bad oo xooggan ma leh oo wadda meesha inta qabsada ammaankeeda suga kenya waxay xoojisay oo waxay u beddeshay ciidamadii meesha ilaalinayay oo meesha joogay waxay u beddeshay maxaa la yihahdaa waxaa la yihahdaa calshaan ciidamo dhammaystiran ayay u beddeshay hubkii iyo wax kasta ayay keentay meesha oo ay ku ilaalinaysa calshaan annaguse waxba ma hayno wax badan ma hayno keliya soomaaliya waxay ku tashana ayaa laleeyahay saaxiibo ayay ku tashanaysaa saaxiibadaas waa kuwe markii shirkii ladan la tegay oo xaraashka lagu sameeyey xaraash ma ahayn laakiin contractska la bixiyo dowladda soomaaliya contractska bixisay dowladihii contractska la siiyey ayay soomaaliya ku tashanaysaa inay meesha imaadaan oo macnaha maxaa lahay ay la wareegaan operationkii la wareegaan ay soomaaliyana ay dabagal ku sameyso ay ogtahay waxay sameynayaan unbay soomaaliya ku tashanaysaa
فهمي أود كلام عن لين هاي ليش سبحانه وتعالى أود كلام هذا السيو إن وأنا ما أدون طبعا إن شاء الله دي لكن وقت حاضر كان لجوج سومالي أود كلام ملا يلي الدنيا ده ويقول إن واشنطن بوست رايترز وحال مغلي جري إن دربان لحظة ماشي الويري لها أي نكستوا أنا وحنا حضنا يسنا أنا وحني أي وحو حضنا وحي قاضتي حقيقة كيني عين لين الدنيا ده لكن سومالي سد لو جبرتي أيقعد عرضنا انتبر بدن لهين وانتبر بدن لجوجين حضنا الكود ودفاع جرين إثيوبيا كتقال بدن وكقرع بدن كي يعني كدفاع جرني إن شاء الله دير المؤمنة سأنا ودن كينا يلو كينا يبيه إن يبدأ إن أنت وأن كي يكحرن وإيمانة سأ مركها سوق وينينا سومالية أوكي إن مركها وس نكست جالس على ويس دينا سومالي صاحب أيو كتشان سأ كي ماشي وحكلك تسلق وين أو ملتري أو لقى دفاع بطة أي كلك تي إن ماشي لينكي ذا وعشان وحيدنا أي كرلسي. أوكي كين يهرت محيكو دوديسي كين وحيكو دوديسي وحا كوباد عيكو دودي ولقى ديدي هرتو حوائي ني تشوبلان تشوبلان تانك هذا المفاميسا كسما يو إي تشوبلان ودن ستيد كي تشوبلان تشوبلان ستيد اوف سوماليا إني أياد اللي سي حلقي قميسيقا إنجريسكا إي تليانيقا أو تليانيقا إنجريسكو سيان وحبكا مسوا قادوا يلي الوحاس wax lagu laga doodi kar xitaamaha wal reject greatas en sidoo kale waxay dhayn waxay ku doodaan wax kamid aha dhaqaalaha dadka kiyaatiga ah meesha ugu badan ee dhaqaalaha keelan ay ku tirsan yihiin inay tahay badaas meesha kaliya lagu murasan yahay oo Soomaali hadda loo xukumay inay tahay meesha ay dhaqaalood ugu badan uu ku tirsan yahay dad badan oo kiyaatina ay baahan doonaan oo isan dhaqaale iyo wax soo galeysa jiri doonin waxa la yiri taasi idin masiinayso sharciyad idin masiinayso waan baahanahay in dad kale xuluuda qaataan idin masiinayso marka there is no way it's not happening alire okay sidoo kale waxay ku doodeen in arimo amni ay ma karaan oo ay meeshaas ka difaacayso Kenya ka difaacayso een wadankeeda ka difaacayso oo ay meeshaasna lahaansheeda waxa la yiraahdaa idin masiinayso inaad amnigiina hadda waxaad ka difaacdin sida aad sheegteen Kismaayaal iyo Kismaayaal idin kuma lihiin marka suurtagal ma noqonayso calshaan inaad calshaan aad qof lul ina luhaashiisa ku qaadatid inaad amaan darro ay jirto wadankaagi suurtagal ma noqonayso sidoo kale in wadankaagu baahan yahay lahaasho kuma qaadi karta ayaa leeyahay sidoo kale research badan aan sameeyay waxaan ogaaday oo dad badan ay ka hadleen 70% een kaluunka laga dhoofiyo laamu in meesha lagu muransan yahay oo Soomaali hadda loo xukumay in laga soo saaro ayaa xaqiiq ah oo wax jira een dad badan oo kiyaatiina ka hadlayaan hadda 70% kaluunka laga dhoofiyo laamu ama macnaa maxaa lahaa dekedda weyn ee laamu laga dhoofiyo waxa laga soo saaraa meesha hadda Soomaali loo xukumay marka dad badan ayaa ku baahan doona meesha sidii Soomaaliya meeshii xoreysato mid kale waxaan idin sheeglaa oo research kan ku ogaaday anigu een waxa ka badan gaas ay dadku hadlayaan gaas dabiici ah gaas kale iyo waxba laga hadlayaan laakiin waxaan soo ogaaday khayraadka ku jira meesha oo aad weydiirana runtii ka hadlaysaa hadda ayaa wuxuu ka badan yahay sida kaluunka kale iyo waxyaabaha noocaas oo ku jira ayaa wuxuu ka badan yihiin lacag ahaan ama qiimo ahaan wuxuu ka badan yihiin gaaska oo dhan marka la isku geeyo gaaska ayiba calaashan ka badan yihiin ba waxa meesha ku jira khayraadka kale oo ka buuxa ayaa ka badan marka meesha waa meel istaraatiijiya waa meel macnaheedu maxaa lahay adduunyada oo dhan ay saas hadda u soo wada fiirineyso okay annaga ayayna adduunyadan raaci doonta waay waxaan leenahay legitimacy ayaan leenahay sharciyadii annaga ayaa iska leh hadda okay sharciyadii Soomaali ayaa iska leh okay marka maadaama sharciyadii Soomaali iska leedahay maxkamadii adduunyadan bil aadan sameystay tii ugu sareysay annaga noo xukuntay waan waliba raacfaan leeyeen maxkamaddu raacfaan male meel kale la aadan male maxkamadda dadka gadoodo meel kale u gadoodo ma jirto maxkamadda saa ugu sareysa haddii go'aan ka gaarto meel kale loo gadoodahay ma jiddo waana dugataan marka adduunyada marka waxay ku qasban tahay inay annagana la dhiil kareyso ama calaashan isku dayan in dhaqaalaha booban aan wax kale ha sameeyaan ayadoo meesha dhul Soomaaliyeed inay meeshii calaashan annagana la dhiil kareeyaan oo annaga saxiixiyo naga heystaan oo maxkamad een dawladda Soomaaliya ay heshiis la gaaran iyo ku qasban yihiin okay een waxa socotay heshiis hore Kenya waxay ku doodi jirtay waligeed horta Kenya kuma doodin meesha waxaan rabaa inaan cadeeyo anigu waxaan ahay waxaan kamid ahay taageerayaasha nabadda nool runta idin sheegaya 100% dadka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taageersanayaan kamid ah een laakiin taas fursad ima siinayso ama ima ogolaanayso inaan qof kale oo Soomaaliyeed aan ku xadgudbo qof waa taageeri kartaa fikirkaagu wuu cadaan karaa laakiin haddana qof kale oo Soomaaliyeed inaad ku xadgudubtahay waa xaraam ugu okay dadku waxay ku haystaan baraha bulshada cabdiraxmaan cabdishakuur ku haysay jireen oo dhihi jireen badeenni uu gaday dhaqaalihiinni uu qaatay saan uu yeelay ilmeenni dhaxalkoodii uu la booday saan uu yeelay aan lihi jirin
waxaasoo dhan waxaa la ogaaday inay been yihiin, horena loo ogaa. waxa cabdiraxmaan cabdishakuur uu saxiixay, cabdiraxmaan cabdishakuur keliya maaha, dowladdii xilligaas jirtoo dhan ay ogolaatay in la saxiixo isaguna uu isagu hormuud uga ahaay oo saxiixay, waxay ahayd waxaad ogaataa wax la yihahdo memorandum of understanding in heshiis laga galo. Waxay ku heshiiyeen wuxuu ku saabsanaa in Kenya iyo Soomaaliya ka hadlaan ayay ku heshiiyeen. calshaan baddan sidaan u galnaa aan ku heshiino in Kenya iyo Soomaaliya arrinteeda ay ku dhammaystaan Kenya iyo Soomaaliya oo ayagu ka hadlaan. intaas unbay ahayd. Kenya ownership maysan siineyn oo Kenya baddan adinka iskale ma lahayn. Soomaaliya intaan ayaa leedahay meel wax lagu qaybsaday oo resourcekii khayraadkii lagu qaybsaday ma jirin. laakiin mainly wixii laga hadlay oo dhan waxay ahaayeen war annagu arrintan aan ku dhammaysanno arrin laba dowladeed oo hadlay aan ku dhammaysanno anagu aan iska go'aan gaarna heshiiska dhanba intaas ayuu ahaa. soomaaliya goormee loo qaaday calshaan? Kenyana waxyaabihii ku doodaysa waxyaabahaas ayaa kamid ah. su-aal kale waxay ahayd, maadaama memorandum of understanding uu sheegayo in labada dowlad ay ka hadlaan arrinka, labada dowlad ha ka hadlaan oo heshiiska ka gaaraan ay Kenya ku doodi jirtay, laakiin kumaysan doodaynin heshiiskaas ama memorandum of understandingkaas ayaa wuxuuna siinayaa ama isfahankaas ayaa isfahan wakaaladaha ama dadka wararka soo saara ama idaacadaha Soomaaliya oo dhan waxay qoraayeen heshiis. heshiis maaha, waxaa la isfaham ayaa la yidhahdaa. markii la wada hadlo dadku isfahamka ay wax ka gaaraan ama sidii wixii loo sameyn lahaa isfahamkii laga gaaro ama wadadii loo mari lahaa isfahamka laga gaaro ayaa la yidhahdaa memorandum of understanding. marka isfahamka laga gaaray ayaa wuxuu ahaa aan anagu ka hadalno oo anagu xalisano, ma ahayn Kenya ha qaadato ama Soomaaliya dhulka ha qaadato, ma ahayn. marka ninkaas Soomaaliya oo dhan runtii qalad weyn ayay ka gashay marka la fiiriyo qaladaad kale isagu wuxuu galay asaga u taalaa. laakiin arrintaasayto ma ahayn arrin uu isagu lahaa. marana bafandasaanik wuxuu ahaa aan ka wada hadalno arrinkan heshiiska lagu gaaran, saas ayuu ahaa. okay, so marka sidaas ayay ahayd asxaabay. waxaa soo haray hadda Kenya waxay sheegataan dhahnay Jubbaland ayay sheegata waa laga diiday, meesha ay sheegatana waa laga diiday, ilaa hadda war kama soo bixin. waayo waxaa la siiyey borshan yar oo meeshii laisku maxkamadeeyey ah ayaa la siiyey. marka arrinkaas ayagu mar walba waxay raadinayaan borshan ama qeyb kamid ah dhulka saddex xagalka ah ee lagu muransan yahay. sawirkan soo saari doona insha allah hadii la idmo. Kenya waxay rabtay meesha Kenya ay ku qoran tahay in xariijinta dhinacaas laga wado, Soomaaliyana waxay rabtay meesha Soomaaliya ay ku qoran tahay xariijinta dhinacaas laga wado. marka Kenya maadaama sideedii macnaha maxaa laahay borshankii sidee rabtay 50% yaa la sheegaa, waxay ku doodayaan in 50% qaata 50% aan qaadano, 25% mara laga hadlay, 30% mara laga hadlay, laakiin hadda waxoogoo yaraa la siiyey. okay, 10% miyaa wax noocaas in la siiyey ayaan filaya. marka intaas markii la siiyey Kenya weli kamaysa hadlin oo si xoogan ugamaysa hadlin sidii lagu hadlayeen awal maxkamaday ka baxeen. wax kastoo ay maxkamada soo saarto annaga naloguma qaadi karo ayay dhaheen, waxaasoo dhan ayay ka hadlayeen, laakiin hadda kamaysa hadlin, waan arkaynaa. marka siyaasadda xigta ama waxa xigaa waxay noqon doonaan sida dowladda Kenya ay macnaha maxaa laahay waxaa saameyn weyn ku yaalan doonaa sida dowladda Kenya ay calshaan usoo dhaweyso ama u aragto. dowladda Soomaaliya mar hore ayay maxkamadda go-aankeeda aqbashay oo macnaha madaxdii ay ugu hambalyeysay shacabka Soomaaliyeed. marka waxay noqonaysaa horta in dib loo wada hadlo, macnaha maxaa laahay wadahadalku sii socdo, maayo legitimacy maadaama aan haysano hadda oo annagu aan leenahay sida aan anagu aan dhihi lahayn Kenya ka joog ayay calshaan ayaa sii socon doonta. midda kaloo jirtaa waxay tahay Soomaaliya arrintan ito maxay u ogolaanaysaa maadaama aysan awood lahayn oysan dhulka xoog ku qaadan karin oo aysan xoog ku difaaci karin. Soomaaliya ama annaga haddaanu Soomaali nahay maxayna siinaysaa fursada in naloo xukumay? waxayna siinaysaa, aad ogaan doontiin, maxkamaddu waxay soo saartay laba qodob. qodobka kamid qodobkuwaad waxaa waaye Soomaaliya Kenya ma u qabsan karayso wax la yihaahdo magdhow ama macnaha maxaa la wixii ay meeshaas ka sameysay wixii hadda ka horreeyey magdhow Soomaaliya uma qabsan karayso ayaa la yidhi. Soomaalidu uma qabsan karayso ama macnaha maxaa la ma weydiisan karayso magdhow Kenya wixii Kenya meeshaas ka sameysay laisku haystay. okay, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi magdhow waxay weydiisan kartaa kambani kasta oo ganacsi oo meeshaas ka yimaada oo meeshaas wax ka baara. Soomaaliya waxay weydiisan kartaa magdhow ayay weydiisan kartaa. waxay ka dhigan tahay kambani kasta oo fishing ah ama macnaha maxaa lahay wax meesha fishing ka sameeya, kambani walba oo shidaal ka baara, kambani walba oo howl ka qabta, in dowladda Soomaaliya maxkamadda Hague ay ka dacwo karayso oo macnaha maxaa lahay sidaasna magdhow ay ugu heli karayso ayay ka dhigan tahay. marka digniin ayay qabaan.
dhammaan kampaniyaasha meesha ka baaraya hadda waxay ku qasbiyiin dhanka soomaaliya inay soo wareegaan oo ay dhahaan soomaaliya waxaan rabnaa inaan meesha wax ka baarno oo wadamadoodu inay keenaan oo legitima oo maraakiib caalami ay imaato. Maraakiibta caalamiga imaanaysa waxaa wadamo kala duwan oo raba inay shidaal meeshii soomaaliya ayagoo soomaaliya dhankeeda ah ka baaraan. Marka saaxiibo ayay soomaaliya leedahay ayaa laleeyahay. Saaxiibadu waxa kale maaha, waa saaxiibo dan lagu wata. Okay, annaguna aan arki doona dee waxaan ka faa'iideyno dowladda soomaaliya ayay tahay inay siday tahay u maamusho dowlad kasta soomaaliya ka dhalata ama hadda jirta. Okay, marka soomaaliya faa'iideedu weyn waxa waaye kambani kusoo degdegi doonaa ma jiro. Kenyana awood uma leh, iyadu Kenya marka la fiiriyo awood uma laha inay meeshii intay iyadu qalab dhisto oo kambani cusub dhisto oo wixii sameyso inay calasha meeshii iyadu kheyraad ka baarto, iyadu awood uma leh. oo Kenya oo dhan dhaqaaleheeda marka la isku degayay xitaa awood uma laha weli inay meeshaas wax ka baaraan oo ay calashaan qalabkii helaan oo ay teknolojiyadii helaan oo ay wax walba helaan. Xitaa waxaan dacweyn karnaa kambaniga wax ka iibiya Kenya oo qalabka iyo meesha lagu baaro, fahmaysa? Marka ma sahlana calashaan. Marka Kenya waxay ku qasban tahay inay Soomaali la hadasho. Soomaali marka adduunyadana waxaa sareeya qofkii legitimacy haysta ama sharciyada wax haysta laisku haysto. Okay, marka Soomaaliya arrintaasay too fursad weyn ayay siinaysaa Kenya awood uma leh inay wax baarto oo iyadu calashaan wixii ma samaysan karayso haddii xoog isku dayi lahayd. Sidoo kalena hay-ad caalamiya ama kambaniyaal caalamiya ama shirkado business oo wax baara ma keeni karayso, waayo way cabsanayaan, ayaga ayaa cabsanaya in la maxkamadeeyo oo lacag laga qaado oo la faangareeyo oo meeshii sidaas oo maglo uu ku yimaado. Okay, marka asxaabteeda qaaliga sidaas ayay noqonaysaa, sidaas ayay wax marayaan, hawsh halkaas ayay maraysaa. Insha allah hadii ilaahdmo wixii xiga oo baddaas iyo arrimahaas kasoo kordhana waa in la wada socosii doonaa insha allah hadii ilaahdmo. Arrimihii fiisayaasha wadamada reer galbeedka iyo howlihiina meesha ayaan ka wadi doonaa. Videoska hala sii shaar garay insha allah hadii ilaahdmo, hana la garayo aan soo soconno. Kusoo dhawaada smraage, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.